xeeraaliyaha guud ee Jubbaland mudane Nuruddiin Maxamed Khaliif ayaa xafiiskiisa ku soo dhaweeyay xeeraaliyaal ka yimid degmooyinka gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Jubbada Hoose oo howlo shaqo u joogay magaalada tan Kismaayo. Kulanka soo dhaweynta ahaa ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahiyay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee xafiiska xeeraaliyaha guud ee dowladda Jubbaland Maxamed Cusmaan Cali Cartan. بسم الله الرحمن الرحيم maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16ka bisha November 2024 waxa uu kulanka qabsomay xarunta xafiiska xeeraal guud dowladda Jubbaland magaalada Kismaayo kulankan oo ahaa soo dhawayn loo sameeyay ee xeeraalasha guud ee gobolka Gedo iyo qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose gaar ahaan degmada Dhoobley kulankan oo ku qabsomay xarunta dhex xafiiska xeeraal guud waxa soo dhawayn lagu sameeyay xeeraalasha cusub sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay xeerada guud wuxuu dardaaran guud u diray dhammaan xeerayaashii la magacaabay mar dhow kuwaas oo ku soo biiray xafiiska xeerada guud sidoo kale kulankan wuxuu ahaa kulan isxogwareysi ah iyo isbarasho maadaama xafiiska xeerada guud ee dowladda Jubbaland uu marayo xilliga shaqada sanadkii gabadhiisii xeerada guud wuxuu dardaaran guud u diray dhammaan xeerayaasha sidoo kale wuxuu ka warbixiyay waxqabadkii sanadkan u qabsamay 2024 kuwaas oo guuri uu gaaray xafiiska xeeraalaha guud xeeraalaha ku xigeenka Jubbaland mudane Axmed Nuur Cabdullaahi ayaa u mahadceliyay dhammaan xeeraalayaasha iyo ku xigeenadooda ee toddobaadkan tababarka uga socday magaalada tan Kismaayo xeeraalaha guud soo dhaweynta uu soo dhaweynayo xafiiska ku soo dhawaada marar badan soo dhawaada maalmaha kulli waxaad ku jirteen tababar la rabo wixii casharro ah laga bartay in loola noqdo shaqadii loola noqdo si aad iyo waxaa tihiin dhalinyaro muuq ahaan iyo ayni ahaanba kuwii ku habanaa shaqadan ku habanaa sida loo baadhay ee tartamayaal looga dhigay loo soo xulay sifaadka ay leeyihiin dadkii ku habanaa baatiin waxaan rajaynaynaa marka inta aan weli shaqada bilaabin iyo intii sii shaqaynaysayba shaqada weyn ee culus ee bulshada loo hayo ee cadaaladda ku saabsan in ilaahayna inagu asturo loona guto sidii loo baahnaa waxaan idin leeyahay soo dhawaada marar badan soo dhawaada xeeraalayaha guud ee dowladda Jubbaland mudane Nuruddiin Maxamed Khaliif ayaa soo dhaweynta kadib ka warbixiyay hanaanka garsoorka iyo xafiiska xeeraalinta sida ay ugu shaqeeyaan bulshada isagoo xusay in degmooyinka Afmadow iyo Dhoobley la geyn doono xafiiska xeeraalinta degmooyinkaasi xeeraalayaha guud ee dowladda Jubbaland ayaa ugu dambeyn dardaaran u jeediyay xeeraalayaasha iyo ku xigeenadooda in bulshada loogu adeego sida ugu macquulsan iyadoo loo marayo hababka sharciga ah iyo cadaaladda haddii aan xog yar siiyo xafiiska dowlad goboleedka Jubbaland ee xeeraalinta guud markii aan imid waxaan ugu imid 4 xeer ilaaliye iyo 1 qof oo shaqaale ah ama ah kalaarki ama ah kaaliya ah xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ka howlgalayay markii aan imid degmada Kismaayo iyo inta ay ku fadhido ayuu ka howlgalayay muddada sanadka waxaan rajaynayaa in uu xafiisku gaaray himilo weyn oo ah dhammaan deegaanada ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Jubbaland inta dowladda gacanteeda ku jira in xafiis walba ama degmo walba iyo gobol walba maanta uu leeyahay marka laga reebo Jubbada dhexe in maanta uu leeyahay xafiiskii xeerlaalinta waxaa ugu horeeyay oo u magacaawnay xafiiska xeerlaalinta xeerlaalin aan u magacaawnay degmada Dhoobley oo aad degmo xuduuda ku taala population badanna ku nool yihiin waxaa kale oo iyadana halkan maanta fadhiya oo xeeraalinteed maanta inala fadhido waxaa kale oo halkan fadhiya gobolka Gedo xeeraalintiisii sidii ay u dhanayd marka laga reebo degmada Eelwaaq oo duruufaheeda aan hore u sheegnay iyadana aan rajaynayno inuu hore u dhamaado dhulka ay dowladdu gacanta ku hayso hal degmo ayaan xafiiska xeeraalintu toos uga hawlgelin waa degmada Afmadow iyadana aan rajaynayno sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u soo magacaawno marka ilaahay baan uga mahadcelinaynaa muddada sanadka inuu noo suurtageliyay xafiiskii 4 xeeraaliye iyo halka qof aan ugu imid maanta
إن إنتن وحر العلياء وحر عليك حيانا يفديان وحكى له مظن وإن الشيء جاي تهيذنا حفيز كإنتي أن جوجي مدة السنة كا وحكست الله حجرا حفيز كهرمرينتيس وملاحظة سر الدولة دانو صابن دقو هل قضب أولي أيودي ذين ومدحوني يقول قضب قاسم مشقينا يا ماركين من لا يشكر الناس لا يشكر الله مدحوينها يا ملاحظة الدولة وحنا جم هذا قلنا يا بولا سقفي عن أي كأمن سيهين إن لباهي عدالته كمال محمد أحمد جبلان تي في مقالة كسمايو.